madaxweynaha maamulka khatuum oo professor Cali Khaliif Galeedh oo soo gaaray magaalada Laascaanood ayaan wax ka weydiinay safarkiisa uu ku yimi magaalada Laascaanood waxa uu daaran yahay iyo safarro uu dhowaan ku tagay waddama ay ka mid yihiin Mareykanka iyo dalka Jarmalka. Waad baan ugu faraxsanahay runtii, waxaan malaynayaa maalintii horeana halkan waa sii marar habeen baan sii seexdaymaan laba habeen waxay ahayd, haddana waa ku soo noqday. Waxaan ugu soo noqnoqonayaana dee waa arrimaha siyaasadeed iyo dadkan dantooda iyo noloshooda. Arrintan ugu weyna hadda aan u socdaana waa shir lagu qabanayo magaalada la yidhaaho Xidhxidh. Kulley siyaasadeenni waxay ku milan tahay beelo oo kala heer heer ah, beel reer Khatuma ah yaa shirka leh. Kulley arrimaha iyaga ay leeyihiin oo u gooniya oo kuwa dhaqan iyo kuwa siyaasadeedna waa jiraan, kuwa ay dadka Khatumo ay la wadaagaana waa jiraan. Arrintaasaan u socdaa hadda markaan halkayda kaga tegay. Kulley safar baan galay dalka Mareykanka iyo Jarmalka iyo Imaaraadka iyo kuma raagin. Waxaan manayaa dalka Mareykanka 17 joogay, Imaaraadkan ku soo noqday markii hore aan sii maray 23 joogay, Germany baan tegay 34 ku maqnaa. Taa Mareykanka midaan anigu qorshahayga ahaa oo arrimo khaasa aan anigu leeyahay yaan u tegay oo kulley saasaan Mareykanka u tegay. Laakiin magaalada aan deganahay reerkaygu degan yahay Minnesota waa tegay, kabacdina Washington yaan soo maray. Shir meesha jiro sanadkiiba mar la qabto ilaa 2002 shirkaas aan ka qayb gelayay yaan tegay. Shirkaana badanaaba waxaa loo tagaa oo ugu weyni waa isbarasho iyo xidhiidh networking waxa af Ingiriisiga lagu yidhaaho, oo dad ama ka kala socda siyaasad, muxuu ahaa arrimo bulsho, arrimo dhaqaale, arrimo diimeed, intaasoo dhan. Dhowr kunihiina meesha waa isugu tagaa sanad bisha February Khamiista ugu horeysa. Waa dad badan oo aan muddana ismaqaynay soo wada shaqaynay, qaarkood buuhoodle iigu yimaadeen oo Mareykana xilligii abaaraha. Marka dadkaasu dad macrifo aanu isnaqaano weeye. Haddii uun balsalka dhulka la dhigo oo ummaddu meesha nabad iyo xasilooniba cid walba jeceshahay in wixii lala qaban karo lala qabto, waa rajaynayaa haddii dalkan Khatumo waxyaalo badan oo ayan mutaysan baa lagu tilmaamaa. Qaar waxayba leeyihiin waa meel lagu muransan yahay, qaar waxay yidhaahaan waa meel aan nabadiba jirin. Dee warxumad tashiilana waa iska jireen, dad dagaal siyaasadeed naga dhexeeyey oo warkaa wadayna waa jireen. Walilaahi alxamd, hadda anagu waxaan qabnaa haddana inta badan adduunka waa arkaan, waana soo dhoweeyeen wadahadallada iyo xiriirka Soomaaliland dhex maray. Waxaan is leenahay arrimahaas haddii ay meel lagu ogaado baahida dadkan oo ay leeyihiin, oo weliba wadaadkii muxuu yidhi waadanba u faruurayn dadkan, baahi dadko dhani waa qabaan laakiin waa ka sii jilicsan yihiin, waa ka liitaan. Marka taa arrimahaasun bay ahayd waxaan Jarmalkana u tegay. Arrimaha mashaariicda iyo waxaas waqtay qaataan inta laga doodayo iyo maxaa mudnaanta kuwaad la siiyaa, maxay waddanka iyo dhaqaalihiisa iyo siyaasadiisa kusoo kordhinayaan. Jarmalkuna mar walba waxa weeye ama toosa u bixiyo ama EU-da Yurubta midooday hageliyo arrimo la xidhiidha horumarka xagga waxbarashada ee weliba dugsiyada iyo institutes-ka macaahidda farsamo oo muddo ay Soomaaliland iyo Soomaaliyaba la wadeen iyun baan u tegay. Oo kale su'aalahan weydiinay Cali Khaliif ayaa waxaa ka mid ahaa waxyaabihii hore ee Khatumo hor dhigtay beesha caalamka iyo halka ay ka marayaan maadaama haatani ay Soomaaliland ku biireen Khatumo.
waxa uu kaga jawaabay sida taa runtii wax badan dadka in walaal loo akhriyo ma haboona sidii aanu u shaqeynay haasilka waxa noo soo noqday ma isuma dhigmaan waxa uu na hortaagnaana laba arimood ba ugu weyn midi waa meesha tan iyo maamul waanu nahay umaduna mas'uuliyaddaas way ka soo baxday anagana waa noo dhiibtay laakiin wax ogolaaday oo itiraafayna ma jiraan labada quli ee dhinacyada inaga xigaana dee noomaba ogolaan marka waxyaalaha nagu kalifiyey wada hadalladana wax soo dhowaadaan dastuurkay ku taallaa meesha danaheynu galaan in la aado waxay ku taallaa shirarka khaatuma ay gasho oo hadda dhowrkii sane ugu dambeysay dhowr meelood lagu qabtay ma ha noqoto ballacad ama ha noqoto buuhoodle ama ha noqoto oo ku horreysay saxdheer inahaasoo dhan hawlaha waa ku daba jirnay hadalka murtidiisu waxa weeye saan wuxu jecleyno uguma dhicin ilaa heer baan ku dadaalay waraaq iska daa iyo telefoon iyo email dad hawrahan diyaar u ah inay wax inagala qabtaan inaan dalka keenay oo ay buuhoodle yimaadeen oo wiigna la joogeen haddana markay wax fiiriyeen laba saddexda arrimood ee markiiba ay ka hadlayeen waa kow diyaarad in la soo qaato oo buuhoodle lagu yimaado kharashkeedu ma yara wixii aanu bixin lahayn ama dawo ama wax u bixin lahaynba ta diyaaraddaaba kharashkeedu qori 20,000 bay noqonaysaa sii socdayso socod alaayi xaal sidaan anaku wax u jeclayn uma gaadhin qabyo waa halkeedii laakiin de haddana mas-uuliyaddayada ah inaanu wixii la heli karaba la helo ramaha hadda dibadaha aan u tegtegayay de bal marka hore safka soo gal haddaad safka kaba maqan tahay de idana wuxuu kugu dhigi mayso ma odhanayso madaxweyne bal waxaad nooga warantaa halkii ay ku dambeeyeen wadahadalladii u dhexeeyey maamulka khaatimo ee somalilan iyo xiriirka cusub ee u dhexeeya xukuumadda cusub ee somalilan maya arrimaha waa run heshiisyo waa galay wadahadalladana waqtiy socdeen arrimo hay-adaha kaba mudan oo la gaadhayna waa jira arrinta nabadda oo ma khaatimo iyo somalilan dagaal baa ka dhexeeyey dad badanna labada dhinacba inkasta ayan ku dhiman laakiin rag dad baa ku dhintay ku dhaawacmay hanti baa ku burburtay colaad markaa uun taagnayd iyo dab halkan ka ololayay demistiisu waa mid ta kale dagaal halkan ka taagnaa magaaladan aynu joogno iyo labada beelood ee khayr cabdi waa qayaad iyo bahar rsame anu waxaan isleeyahay arrinta haddii wuxuun la qabtay arrinta ugu weyna waa taa nabadda waa iyadaanuna ilaahay ka baryaynaa inay noqoto mid waarta arrintaa kulli khaatimo annaku taa cumar maxamuud iyo bahar arsame hawlaanu annaku kulli wax ka qabanayna ma aha maamulka puntlandna waa ku labnaa duu nabadda wax ka qabanaya laakiin midda hubantida ahayd dagaalku ku jiray teknikadii puntland iyo tiim madaxtooyada iyay ahayd dadka xasuuqaysay magaalooyinka intay soo galaan miraya marka taasu waaba arrin kale waxaan uun rabaa tan somalilan dee waa murmo doonto heshiiska qodobo waqti qaadanayaa ku jira dastuurka hala furo dastuurka waxaa la furayaa ma uunaha awood qaybsi waxyaalaha aanu u aragno in reer dadka somalilan u dhashay oo dhan ka faa'iideysanayaan baan leenahay dastuurku muqadas ma aha waxii soo degay ma aha intii loo baahnaa waa laga xawxawsaday oo wixii loo baahnaa waa lagu qabsaday dastuurku waa nool yahay waa marba wixii loo baahdo in lagu darsado ama laga saaro waajid marka taana dee kulley arrimo war sugan ay tahay intaan talaba la gaadhin war sugan in laga hayo oo awood qaybsiga la xidhiidha yaa jira oo maamul dejinta la xidhiidha oo la xidhiidha si loo wada dhisi lahaa somalilan aanina sumada geelooda ku dhigan dadka ka wada dhexaysa howlahaasu waqtiy u baahan yihiin dee waa run baahi badanna dhulkan waa taallaa waxaa ugu daran ee ugu daran
وحبذنا أن كغوان وضد كان عيروبي مدن وفرعات وبدن تاي قول كي بتدوات سديت وضد كان حولها النقدة عبارة استبتشوبة كان عاي إلى يوحنا كبرينا هذا طيرتي عاد بيبوف يعني يقولك حوجيسة لكن ما له إلى إمك هاي عبارته هاي الراشون الراشو كله واشرتا مركا وحن رجينا إن هذا وهذا هذا لذا النص هذا إندبا توين كاس وحلو قبنا يا سومال لانت اللو دليل هاي سعدالد يسنان كل سن وحلوه قيبنا يو تي إن لو ضد أورسدو ولا ترى ذي ذي وركي ذا الأوروري أو مدة دول كان أندلتاي أنت إسوا ذا جرب يا إلهي وأفراد يتشيلب ورانا لها أننا كريره بالهدان ونها هي أنك الله حاجوني إن سومال لأن لما سوا وحي أنك نوية لا كل قليها السنة أنت أنه أنك كا أرقنا كوبا وريري مركا إن شاء الله وحنا جينا وحي ونقب سومي إن إلا قبتو إيادو واقع عجرة مغالو حما بدني واجرتا كلي تأول دوليت كان كتشوبنا وركمان أنهين لكن ده دوارقنا وحنبتي ماشي يال وانو كرتش وينا لكن وركنا مساقنا واهينا ومدنا واسوبي ساعديه شيس يلا قلي واح موقضا يناي كسوا بحان وانو كده ذالنا ان شاء الله مدح وين السؤال شكلان كويديننا وحاوية انت بدن واحد كسر العلسة ان ادوني سيد سومالي لان لودليه هاي هدي لوايو كورن سومالي لان لودليه هاي دي كلي ان حسن النية هنا ماشي ترتوى اللوبة هي هي لكن أرنتو أرن سهلا معها وقرية ولالك يعني حلك أدوغة هدو هاي صورتك الشوك ربائن وكافر مروتشي وارقنا تديو لغا يابو إنا يدنكو غبانو حتى أولو الكغبا إن دنهو دي ملك للور ردون كوا إنكو ماشي تشوك ودنا كويسه ومناسب كويسه يا وهايسته هدي خاتمه بتيمادو او ان هي كلفته وخداي وايان انا وحن انو ودا فلان ودنكو هدي نبد له هلو كلسوني اي ابورته ميشن وا ودلين هي او تا عدل جاي هي انا وحن قبا خيرات بدن باي دلكن ولي هي خيرات كاس يدا ولولي ولا اجرين يا ميل لوغ سوودو جيسن كرا ما هاي نكو إنتان لنا يا دوينو حتى خيرات كقاركود هديل للسوقو يي إيمانا يان لكن مركو هره شي سينو چرو نبدي إنا يچرتو تدكو وحانا يكوقان عان وحانا قود دقنا هاي سنان يا عدالد يا وحلا ودليه هاي تكرسحون ينا وحكولا يجا كوة هرسو مال لاندو هاما بايشا قبلا دا دحجوغا تييكا يدنتو دكو چرتا هدا هدي حتى لغتوه ميو إنا قيب الباحية قاتان وحي وغسب بدنانا إسا دي ودن كنا بدا كنا عدو ودن كفرمو بايا مشد بدا يبدوه با أي بورمان دولد أودو أما نقال إيو معاونوين لسين دونا نواتران لكن نقول بقى عميسو بيكا قدركا مدح وين السواشة نلقو كوي ديني يا وحوية حاد كلاسو عطا شركتها شيدا الباريستا oo tuhunna badan ay qabaan dadka deegaanka adigu se maxaad xukka haysaa adnaga dadku u sheegaysa ku dhageysanaya maadaama la leeyahay murankan waxaaba ugu sii daran ba shidaalka oo khatartiisa laga baqiyo dagaal la inay deegaanadana ka maayo waxaan ku ogaay waray dhulka kan khayraad waa lagu sheegaa ila maalintii aan iskuulka laas aanood elementary school aan ka baxay sheekh tagay kono ko shirkad la yiraahdo mareekana يا شيخ شوفت مركا كنو كوا شركة دا أجن هول هول إيو أجن لغوشة غو وح لغوتو مو إنه قال فاليجاس ويا ماله و وح لغوشة غو وارن كنو كي دا إلى مدة دير شركة دا شوفي تري وسينكلير يروتشس لورنتش وسيرفينج أما سهل دول ككوتشوفي هذا هو مدة هذا اللحظة سنة لقى شو غامك بضمبا
marka tuunkaas waa jira intaana ismaay soo daba galeen oo intaas oo bilaayeen dollar ma galeen meesha raad bay ku arkaan daba konoko een iyadoo qodaysa oo holhol qodaysa oo sanujiif iyo xagga valiga nugaal puntlandtaas wax ka qodaysa waati dawladdu hore dhacday muddo sanada iyo konoka ay tiri ma tageyno laano meel baan wax marinaynaa inaanu meel ku ogaanaanu rabnaa markii dambe khasbay ku noqotay kirada riiga shirkadu riig mana way kiraystaan adduunkay ka soo kiraystaan marka baahidaas way jirtaa waxyaalaha xamar hadda la ysku haystana waaba ka mid khayraadka sidee loo qaybsanayaa gobolkuna muxuu yeelan ama local areaskaasu dowladda dhexna maxay yeelan inaku taama aynanba gaadhin inaga iyo xataa haddaynu somalilan la wada leeyahay arrimaha laga wada hadli doona waa run somalilan shirkaday la saxaaxatay puntlandna waa la saxaaxatay dowladda dhexe na mar walba qaarkood waa ku taageersanayd madaxweyne xubin oo kale way yimaadeen iyagii dadka deegaanka way isku dhaceen godaaloo kale way isku dhaceen weli way taagan tahay arrinka arrintaas waxaa isku dhaca keenaya way gaalada qubadeedu shirkada yaryar baa riskiga qaadan kara shirkadaha yaryar baa marka hore soo horeeya marka ay muddo meesha joogaan ee portfoliogada ama waxay odhanayaan hawshaanu qabanno ama rajadeyda waxay tahay si khayraadka kuwaa markay wax sugaan iyo mid walba shirkada hadda shirkad waddanka Australia ka timi yaa dhulkan joogi jirtay shirkadaasu mudday dhulka baadhaysay wararkii hore ee 60-kii sano ugu dambeeyayna waa haystaan shirkadoodii Sydney meeshan suuqa shirkaduhu waxay qaybsi wax ku kala gataan meeshii bay tagtay shirkadeedii shareskeedii waa iibisay waxaan filayaa shirkadaha waaweyn ee rajada ka qaba dhulkan kuwaasaa iibsanaya oo wixii information ama waray sugana lahayo inay iyagu qaadanayaan marka waa run waa la socday diyaarada yaryar oo service iyo wax wada oo dadku kacay oo rasaasiyey waa maqlaya kuwaas waabad shidaale kuwa lalahaa dhagax precious stones dhagaxaas qiimaha leh iyaga laftoodu sahan ahaan iyo bahalku dee waa bahalka banaanka iska yaala iyo ku waa yaqaaniin ay rabeen inay urursadaan in lagu kacayna waa ogahay laakiin waxaan waa bilow waxaan u malaynayaa ta ugu horeysa hadday khaatuma jirto ama maamul sugan uu yahay somalilandna ka mid yahay dee qayb unbaa wax lagu samayn karaa markaa laakiin hadda sidaynu nahay dowladina kuu joojin mayso dad shacabaa tahay ma ogtahay dad shacabana waxaa ka mudan dowlad iyadu heshiisyada galaysa dowlad iyadu danaheedii wixii ka soo baxa dhulkeeda gelinaysa laakiin uguma jirto dan ugu jirto reer xudun iyo meeshii kale wax laga waxaynayo waa laga yaabaa waardiyayaal iyo askar yaryar iyo wax loo qoro waa laga yaabaa xoogaa lacaga cuqaal iyo wax lagu saybsa waxay leeyihiin xaq u leeyihiin waxa uu ka dhicin karta cid fahmaya waxa la garanaysa oo maamula oo shaqul dowladeed mas-uul ugu ah kuna xisaabtami kara madaxweyne anagu su-aalihii ay weli socdaan su-aasha kalean ku weydiinaya waxay tahay wadahadalada somalilan iyo soomaaliya dowr ma ku yeelanaysaan idinku ka khaatum ahaan hadda uun siday isu qorayso maya hadda waqtibaaba cayiman oo labada madaxweyne waxaa la leeyahay jabuuti ku kulmayaan guddiyada loo labada qola kala dirsanayaana waddanka Switzerland bay ku kulmi doontaa hawlan anuu ku jiro ma aha inaan aqoon u leeyahay koonfur iyo madaxda joogta ama kuwa dhaqan ahaadeen kuwa diineed ha ahaadeen kuwa siyaasadeed ha ahaadeen waa run dee intii aan kulley uun shaqaynayay magaaladaas xamar unbay ahayd meeshaan anugu u badnaa weligii waqooyi kama shaqayn fasaxna uma soo qaadan saan iskuulkaa sheekh uga baxay jaamacadaha Mareykanka soo dhamaystayna xamar uun markaan ugu fogaa marna shaqa aan ka bilaabay afgooye marna warshada sonkorta ee Jowhar laakiin de waa banaadir waa xamar marka waa aqaan taariikhdana waa hayaa
iskuma faaninayo kuwa hadda joogana inkastay niman dhalinyaro yihiin oo aan wada shaqeyn haddana ninka prime minister ka ana waa kulanay ninse aanu sheeko wadaagnahay maaha ninka madaxweynaha ana waa kulanay doorashooyinkii 2012kii markaa madaxweynuhu u taagnaa way is aragnay kulli iyaka iyo ragga la shaqeynaya waa rag uun aan horena u yaqiinay ama soo wada shaqeynay ama macrifo nagana dhaxayso iyo faham kulli aan isleeyahay waxaad fahamsan tahay siyaasadda meesha ka aloosan anama nabad ha ahaato arrintan xag jirada ahaato arrimahan international community-ga ajnabigan badan iyo ciidamadan badan iyo meeshan jira arrimahaasu mid walba waxay tahay iyo waxa ay ku kordhinayso ama ka jarayso dowladnimada Soomaaliya hadda aasaaskeeda iyo warkeeda la waday aana ka mid ahaa kulitii uguba horreysay ee carta aan ka mid ahaa dadkii un mas-uulka ah ee hawsha gacanta ku hayay marka waxaan iga ila yimo i weydiiyey laakiin haddiiba waa ku leedahay wixii aanu qabno weliba door gaar aanu ka sii yeelanaynaa la'anno nabadayadii meesha laguba murmaya xuduudka hadduu xuduud Soomaaliland yahay dee annaka joogna dadkii lahaa dhulka jooga in annakuna aanu saxaafadda ka maqalo dee waxna qancinaya ma aha waa inay lamaba gaadhin bal horta wuxuu madaxweyne inta badan dadku waxay kugu eedeeyaan in talada keliga aad maroorsato oo keliga go'aan gaadho islamarkaana dadka kugu hareereysan ee mas-uuliyadda kulahaya aadan la tashan arrintan maxaad ka odhanaysaa 20 sano aan dowlad Soomaaliyeed u shaqeynay dibadda aan ka shaqeynay warnin noocaas u dhaqma mayhi laakiin in la xifaaltamo in la isxasaradeeyo siyaasadda magaceedaaba sidaasa waa maqlayaa arrintaas oo ninku nin wixiisa ku adag oo aan cid kalaba tooda aan arkaynin ana waxaan leeyahay warkaa waxba kama jiraan cid ila shaqaysa oo intaan soo maray dadkii xooggoodu waa nool yihiin war nin aad iyo aad u arka anigu markaa hore waxaanba u badnaa maamul administration hanti dowladeed leedahay aan ku maamulayo ana waxaan qabaa dhowrka waxaan isku mashquuliyay teamwork wax la yidhaahdo iyay ku badisaa gaalada awalde waxaa la moodayay dadku waa kala caqli badan yihiin oo ninba shirkadii heblaayo oo awal baabacsanayd intuu yimi wixiiba bedelay warbaahashu ninku ma aha inuu yimaado oo uun amar iska bixinayo madaxweyne midda kale waxaa la yidhaahdaa dadka hadda cusub ee soo kacay ee dejiibka cusub af Soomaaliya badaba badisa dagaalka ugu badan ee isticmaasha waa mahmaahda bal ka war qaar nooga deysaayo maya mahmaah hadday tahay iyo af Soomaali hadday tahay dee nin walba waxaa laga yaabaa dhalinyarada aad sheegaysaa inay labada af ajnabi ay badiyaan oo ama af ingiriis oo noqda af carabi waabaan xusuustaa hadda 6-7 sano ka soo wareegtay yaan diyaarad dubay ka soo raacay Jabuutiaan u soo socda waa waqtiga kulaylaha diyaaradda waxaa ka buuxa xaasas Soomaaliyeed oo dibadaha ka kala yimid ugu yaraan ilaa 7-8 af yaa meesha lagaga hadlaya dhuruunta iyo islaamaha iyo lagaga hadlaya af Soomaaligii la yaqiinay dadka u dhexeeyayna wax ku ahayn waxaad moodaa in dhalinyaradu hadda kaba badiso anigu kuwaan dhalay yaa noocaasa weligood Soomaaliya marba yimaadeen magaalada Buuhood lay tageen waxaanaya muddo bil ah ibliya bari meelahaasay joogeen xoogaa ka soo barbartay hadda dee xaggaasay joogaan waa dad leh aabbaha iyo hooyadayba waa Soomaali laakiin aqoonteeda Soomaaliga iyo dhaqanka iyo maaragtay waxay ummadanu gaar u leedahay dad aada u dhaaday oo u fahmay maaha madaxweyne su-aasha kale aan ku weydiinaynaa waxa weeye siyaasadda baliyaad hadda kalsoonida iyo xiriirka ugu wanaagsan cidda idinka dhexaysaa shaqsiyan waa kuwe manoo sheegi kartaa dadka aada isugu dhowdihiin fikir ahaan
dhanka siyaasadda? Wallaahi dadkan anigu ugu kalsooni badnaa waa dad hadda aanan siyaasadda heshiis ku ahayn. Dee anigu halkan ii dheh cidna uguma yeedhanayo. Waxaan se xusuustaa mar shir waddanka Mareykanka aan u jooga. Yaa shirarka marka la isugu yimaado waxaa lahaa hebel waag waqtigaasuu dhashay iskuulladu halkaa ka galay waxaasuu qabtay marka ilaa lixdameeyadii baan anigu soo shaqaynay mid baa idhi su-aal ma ku weydiiya ha dee haddaad ilaa lixdameeyadii shaqaynaysa maxaana kaa hor dhigay maad dadka jaanis siis de kulley istaafa igama ahayna waxay ahayd waraaye bahasha layskuma caana shubaye adigu haddii han siyaasadeed aada leedahay dee u soo banbax haddaad doonayso waxaad ka mid noqotaa ardayda meesha xitaa iskuulka markaad ku jirto ururo ardaydu leedahaa jira ururo qofku uu samaynayo inuu isagu bilaash ku shaqeeyo oo wax markaa hadda abaaraa dhacay waagaa dhaweytee buu hudlay aan joognay dhallinyaro ilaa boorama ka timi ama jaamacada dhigta yaa iyo shubankii iyo wixii yaa noo yimi qofku hadduu howlaha galo wuu soo baxaa oo qof dadku hawsha isku bartaan marka anigu cidna hadda ma odhanayo hebel iyo hebel laakiin dad aanu soo wada shaqayno isnaqaano oo aanaadu uga hanweynahay waa jiraan oo lagaba yaabo haddana aanu aada u kala gedisanahay.